munaasibadda ballaadhan oo maanta ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa loo qabtay dufcadii koowaad ee ka qalin jabisay dugsiga Premier Academy oo ka mid ah dugsiyada barbaarinta carruurta ee ku yaala magaalada Hargeysa kuwooda ugu wanaagsan. Munaasibaddan waxaa ka soo qayb galay waalidiin, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, salaadiin, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyna madashaasi waxaa ka hadashay maamulaha guud ee dugsiga Premier Academy Ayaan Cabdiraxmaan Cumar, waxaana ay ka warbixisay marxaladihii kala duwanaa ee dugsigani soo maray. Kolley xafladu maanta waxay daararan doontaa qaybta KJ3-ga oo iskuulka maanta u qalin jabinaysa. Markii aan odhan karo waa xafladii koowaad ee loo qabto. Kolley waxaa iska jiray xilligii iskuulkaanu furnay oo coronavirus-ka ku beegnaa ayaa waxay keentay dafcadii ka horreeyay inaanan xafladu samaynin. Laakiin qoladana nasiib u heshay oo aan xafladu samaynay. Iskuulku imika wuxuu furan yahay muddo laba sano ku beegan. Muddada uu furnaa runtii istaraatiijikali waxyaabihii aan ugu talagalay inuu ballaangareynay alxamdulillah si wanaagsan bay u socdaan. Iskuulku wuxuu ka bilaabmay qaybta keejeyada ama qalinqabadka ama rawdada qolaba say u taqaano. Qaybtaasna marka hore ku bilownay iyo lower primary-ga oo dhowr kalaasa. Alxamdulillah imika wuxuu marayaa upper primary-gii, lower primary-gii oo dhammaystiran iyo qaybtii keejeega oo iyaguna wada dhammaystiran. Kolley ahdaaftii iskuulka aanu aasaasnay waxaan odhan karaa dhowr qodob baan ka taaban karaa. Number one, iskuulka inaanu kolley ka qayb qaadano horta waxbarashada waddanka oo aanu gaab ka baqan waddanka aan buuxino qodobka koowaad ah. Ka labaad oo ah inaanu iskuulba berigi hore waddanku wuxuu ka soo bilaabmay qayb aan odhan karno waxaynu ku jirnay garaws stage maadaama waddankeenu ka yimiday burbur. Waxbarashadu waxay ka bilaabantay in daasada lagu fadhiisto oo inay iskuulladu iska dhib badnaayeen. Haddana waqti kadib alxamdulilah waxaan kor bay u kacday waxbarashadii. Marka annagoo la jaanqaadayna waxbarashada ayna horumartay. Saddex qodob buu iskuulku xoogga saaraa. Number one, in lasoo saaro arday quality ahaan dhisan oo curriculum-ka waddanka Itoobiya lagu jaangoynayo silibiska wasaaradda waxbarashada. Arday quality ahaan dhisan oo garanaya casharkiisa. Iyo number two, arday safe, safety waxaa la yidhahdaa inuu ardaygu happy yahay oo safe yahay. Happy child is qof ardayga marka wax la barayo hadduu happy yahay buu waxbaranayaa. Marka iskuulku wuxuu xoogga saaraa ilmaha in aan aad loo protect gareeyo oo la eegayo psychologically and mentally ilmaha inuu psychologically and physically aan waxaama loo geysan ama wax dhibaato aan loo geysan muddada uu la joogo. Dhammaan macalimiin ahaan waxaan isku wacyigelinaa ama aanu ku tarbiyaysanahay ilmaha inaan iskuulka u laga isticmaalin, in la soo dhaweeyo, in la respect gareeyo. Marka waxaan odhan karnaa iskuulku iskuullada kale waxyaabo kaga duwan waxaa ka mid ah inaanu aad u risba garayno oo aan rabno maadaama dadkeena Soomaalidu ay iskaga yar badan yihiin dad violence-ya oo iska dagaal badan. Waxyaabaha horseejida la sameeyey waxaa ka mid a dagaalka iskuulka ka socda iyo waalidiinta carruurta laaya ayaa waxay soo saarayaan carruur iyaguna violence-ya. Markaas aynu taa uga nimaadno ayaa iskuulka bolisiyada u qaatay waxaa ka mid a ilmaha inaan wax dhibaataa loo geysanin. Ahdaafta kale ee iskuulku uu leeyahay waxaa ka mid a isna in iskuulku discipline ahaan uu dhisan yahay oo ilmahana tiyo lagu bays garanayo Islamic religion ama diinta Islaamka. Annagoo eegayna shuruucda caalamiga inaanu ilmo well disciplined ah oo bulshada la tartami karo inu soo saarno ayaa iskuulka ahdaaftiisu tahay insha allah. Alxamdulillah maanta ahdaafahaasi dhammaan way noo wada hirgaleen. Qaybihii iskuulladu way noo wada furan yihiin, qaybtii KJ-ga, qaybtii primary, qaybtii lower primary-ga iyo qaybtii upper primary-ga way wada dhammaystiran yihiin. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay marti sharaf si kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasibaddaasi, waxaana ay ku bogaadiyeen maamulka dugsiga Premier Academy iyo sidoo kale macalimiintaba barbaarinta hagar la'aanta iyo sidoo kale sida ubadkaasi yaryar ee wax ka barata dugsigaasi wax u baraan. Ka wasaarad ahaan wasaaradda waxbarashadu aad bay u dhiirigelinaysaa maxay iskuullada noocan oo kale ah ee gaar ahaan dee ay dumarku ay maamulaan. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa iskuulkan academy-du inuu maxay dee qayb ka soo qaadanayo waalidiinta hooyooyinka inay maamulaha ay ka noqdaan iskuulkii. Waayo iyagu ka dadaal badan yihiin maxay ragga. Dee sida ka muuqata meesha dee wax niniba ma joogo oo waalid ah. Carruurta yareere aabbahood laakiin waxaa jooga hoyooyinkood. Marka taana iskuulka waan ku dhiirigelinaynaa maamulaha dugsiga dadaalka fiican ay keentay wasaaraduna aad bay u soo dhaweynaysaa waxyaalaha noocaas
شرف بي نوت هاي إنا دي كلا سوا قيب قلو أرضي دا يأوبا حا ماان تا مرحلة دي بربارين دي كود بسا ونو كود بسا وحبراشة دا حوصر دحا فصل كوباد وانو رجيني يا مستقبل وناسين رنتي دكسية دا حوصر دحا اي قعان تاكو هايان حبلها دالن يرادا اي قوياهن كا اي حال أبوري اي وحبراشة دا barbaarinta iyo waxbarashada hoose dhexe runtii ay hirgeliyeen waa wax lagu farxo waana arrin dhalinaysa in dhalinyarada iyo ubaxa iyo ardaydeena yaryari ay mustaqbalka ka faa'iideystaan oo ay gacanta ku hayaan macallimiin iyo maamul hablaa oo dareemi kara baahida ubadka iyo dhalinyaradaasi isla markaana garan kara dhalinyaradaasi waxa u baahan yihiin waalidiin tan mid baa iyana aan leeyahay waalidiinta waxaan leeyahay ubadku waxay u baahan yihiin ilmaha yar marka dugsiga la qoro inaan chaalis la siin oo haduu markuu dugsiga ka soo raaxo waxa buugaagta halkaa ku daadiyo oo ciyaar u baxo tii shaqo kale maskaxdiisa waxa shaqo kale galeysa waxa looga baahan yahay waalidkuna in iyaguna ilmaha markuu iskuulka ka soo raaxo galinka dambe lagu daro muxuu ahaayeen in madrasad uu diinta barto quraanka barto marka laga hadlayo mu'assasooyinka noocana dalkeena aad baa ugu soo badanayaan waana tacliimaad aasaasiya oo aanan fursad waqtigeygi aanan helin in da'yarta waxa weey da'dana loo furo waxa weey barnaamijyadaas ama koolajiyadan iyaga oo da'daasa aad arkayso marka TV-yada daawato sida ay luqadii ingiriisiga iyo carabidii iyo tacliimaadkii kale aasaasiga ahaa ee diiniga ahaaba ay ugu hadlayaan runtii waa fursad dalkeenna ka curatay oo dadka aqoonyahanka ah ee weliba gabdhaha u badan ay aasaaseen taana runtii waa sharaf weyn waxa aan aad iyo aad idinku boorinayaa hawsha wanaagsan ee wadaan barbaarinta wanaagsan ee wadaan kaalinta wanaagsan ee dugsiga iyo maamulkiisa oo haweena marwaayaan aad kaga jirtaan barbaarinta ubadkeena iyo kaalinta qaranimadeena dhiskiisa waxaan idin kula dardaarmayaa ubaxeenna yaryar iyo waxbarashadeennaas iyo quruxdeennaasi waxa ay ku xidhan tahay inagoo nabadgelyadeena ilaashana graduates that is KG3 our school students peoples parents and guest of honors. Today we are very happy and honored, so excited also to be here today during the occasion of our KG graduation ceremony this morning. So we really thank God for this opportunity. waxaan noo sharafay inaan ku soo qayb galno xafladan ubadka da'da yar lagu dhiirigelinayo ee ka qalinjabiyay KG3-ga ee dugsigana wuxuu ka mid yahay dugsiyada wasaaradda waxbarashada hoos imaada ee manhajka wasaaradda waxbarashada ee dhiga isticmaala waxaan kaloo aad u hambalyeynayaa waalidka dumarka u badan ee mar walba ubadkooga ka warhaya ee kaalintii ragga buuxiyey maanta qof waalid oo ragga ma joogaa dumarka aad baan ugu hambalyeynayaa waayo mar kasta iyaga ubadku ka warhaya hadday noqoto xafad laga soo qaybgalayo hadday noqoto iskuulka ka warhayntooda waxa ugu badan ee ubadka gacanta ku haya waa hooyooyinka hooyooyinka waan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba aad bay u maasan yihiin qofka aqoonta lehi wuxuu ka maskax badan yahay uu ka fikir badan yahay qofka jaahilka ah iskuulada hana qaaday ee da'yarta yar barbaarinaysa ay ku dadaaleen in cilmi ahaan iyo aqoon ahaan iyo maskax ahaanba la dhisabo ugu dambeyna waxaa halkaasi shahaadooyin iyo sidoo kale hadiyado kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda sanadkani ka baxday dugsiga Birimbir Academy una gudubtay heerka koowaad ee dugsiyada hoose Ibraahim Joker CBA TV Hargeysa.